saameyn dhaqaale oo xoog leh ayaa laga cabsii qabaa inay ka dhalato xirnaashaha xawaaladaha Soomaalida ee Mareykanka, kuwaasi oo joojiyey shaqooyinkii ay hayeen kadib markii qaar ka mid ah bangiyada Mareykanka ay xireen koontadii ay lahaayeen xawaaladahaasi. Dhibaatada ugu weyn waxay gaari doontaa qoysaska ku tiirsan lacagaha laga soo diro Mareykanka, kuwaasi oo ay nolosha ku adkaan doonto haddii aan la helin xal degdeg ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa arrin la yaab leh oo na soo wajahday. Boqolkiiba 60 Soomaalida waxaa laga biilaa dalka Mareykanka, waxaana ugu noqotay arrin la yaab leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Mareykanka, shacab weynaha ku nool magaalada Muqdisho waxay saartay xaalad aad u weyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan arrimaha xawaaladaha ku dhacay. Waa dhibaato aad u weyn, shacabka Soomaaliyeedna way saameynaysaa. Xawaaladaha Soomaaliya laga xiray ee Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in xawaaladaha si degdeg ah iyo sida ugu habboon loo soo daayo, sababtoo ah dad masaakiin ayaa laga quudiyaa, dad masaakiin ayaa wax loo soo diraa, dad baa baahan, dad baa dhibaataysan. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka waxaa ka codsanaynaa in xawaaladaha si wanaagsan loo soo habeeyo, loo soo daayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xawaaladaha Soomaaliya ayaa dhinacooda dareemaya hoos u dhac dhaqaale maadaama ay xirmeen dakhligii ay ka heli jireen Soomaalida lacagaha la isugu gudbiyo. Qabad oo soo wajahday dadka Soomaaliyeed oo lacagihii dadka walaalahooda dibadaha ku nool ay ku saacidi jireen. Marka haddii Mareykanka iyo Kanada laga xir lacagahaas, waxaa waaye way saameynaysaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Marka waxaan codsan lahayn in la tixgeliyo codsiga bulshada. Hay-adda Oxfam ayaa dhawaan sheegtay in qiyaastii 3 milyan oo Soomaaliyaha ay saameyn ku yeelan doonto arrintan, kuwaasi oo qayb ka ah Soomaalida ku nool lacagaha dibadda laga soo diro oo lagu qiyaasay 40%. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.